maanta waxaa soo gaaray magaalada Kigali waddanka Rwanda wafdi hoggaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Cali Khayre si uu booqasho ugu yimid rasmi ah ee waddanka Rwanda. Wuxuu insha allah la kulmi doonaa caawa casho shaqo uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Rwanda iyo qaar ka mid a golaha wasaarada. Haddii la yiraahdo Britain wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha waddanka Rwanda Paul Kagame oo ah sanadkaana madaxa ururka midowga Afrika, sanad madaxeedkeeda hayadahaya jagadaas, wuxuuna kala hadli doonaa kala xaajin doonaa xiriirka labada waddan soo jireenka ah. Wuxuu kale kala hadli doonaa arrimo khuseeya midowga Afrika. Waxaa kaloo ku sugan halkan magaalada Kigali xogayaha ururka midowga Afrika Moussa Faki, oo hadda ka horna ra-iisul wasaaraha ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, haddana ay ku kulmi doonaan insha allah magaalada Kigali. Marka ra-iisul wasaarahana wuxuu wadaa sidaad arkaysin dib u soo noqoshada dowladda Soomaaliya ee usoo kabanayso kaabayaasheedii waynaa xagga diblomaasiyadda, si ula kulma madaxda adduunka iyo madaxda gobolkaba, unaga dhaadhiciyana ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba meeshay hiigsanayso iyo halkay marayso iyo horumarka ay gaartay haddaba.